munaasibadda nahayd mid ballaaran isla markaasna ka qabsoontay magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasibadani waxa goobjooga ahaa Uqaal Salaadiin wax garad aqoonyahanno dhalinyaro sidoo kale marti sharaf gale munaasibadan ayaa waxa taageero ballaaran loogu muujinayay Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Axmed Maxamed Abiyan oo suldaan u noqon doona dadka dega deegaanada gobolka Togdheer Saraar Saaxil iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag munaasibadan ayaa waxa goorta intiba hadal kala duwan ka soo jeediyay xubna kamid ah wax garadkii Uqaash iyo sidoo kale dhalinyaradii soo qayb gashay munaasabadaasi kuwaas oo dhamaantoodba tilmaamay sidii u taageersan yihiin suldaankani oo dhawaan la caleema saari doono waxaana kamid ah hadaladoodii halkana waxaan la shaqaynaynaa inaan taageero suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan oo beesho dhowr shiray gashay ku doorteen suldaanka oo u qalma suldaannimo Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan oo aanu halka kan maanta xafladiisa ku qabanayno suldaan ee taageeradiisa waxaan aanu isugu nimay waa suldaanka in badan baan u cilaaminaynay waa eegnay waa nin iimaankiisa iyo arinkiisa badaf yahay kaatu xafladda halkan aanu isugu nimay waa xaflad soo dhaweyn hambalyeyn taageero suldaanka guud ee beesha reer dood waanu soo dhaweynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waanu hambalyeynaynaa waa insha Allah calaamada saarkina waa ka dambeeyaa suldaanku waa suldaankii guud ee beesha reer dood waa suldaankii ugu horeeyay ee la magacaabo reer reerku yeesho suldaankaasina waxa la calaamada saari doonaa muddo dhow waanu shaacin doonaa oo taageero buuxda aanu la garab taaganahay suldaanka ay beeshu iska soo dhex xushay dhinac kasta ka eegtay door biday inuu yahay kii danahooda iyo danaha deegaanka iyo danaha dalka kii koobi lahaa insha Allah suldaanka isaga waanu isla qaadanay waanu isla garanay dhowr bulood baanu fadhinay maal waxaanu keenay nin ku haboon barta iyadoo Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan aan baryeynay muddo ka badan bil ee aan isagu soo sharxin kaanbay garayn ninkaasoo nin xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga akhlaaqada iyo xagga sharafta ku wanaagsan taageeradiisa aad iyo aad baan u taageersanahay waxana aanu ku soo dhaweynaynaa dabeyada ee madax dhaqameedka waa taageero suldaanka beesha reer dood ee la soo doortay ee la soo xulay ee la idin ka warramayay taageeradiisa weey ilaah baa taageero leh suldaanka waa taageerena sidii horeba loo soo sheegay waa nin cilmi hadday diini tahay hadday maadi tahayba lehwey xaflad waa taageero waxaanu taageereynaa oo aanu garab taaganahay suldaanka guud ee beelaha reer dood Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan inaan muujiyo taageerada aan u hayno suldaanka guud ee beesha reer dood suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan waxaanu leenahay ilaahay xilka lagu saaray ha ku fududeeyo haddaan in yaro kooban ka sheego taariikhda isaga iyo reerka reerku dee 150 saradood buu reerka soo maamulayay waa reer shiraban Maxamed Abiyan baa haystay 6 sanadood in ka badanna waxa haystay Axmed Mahdi baa haystay anagana xilka iyaga astura beesha reer dood iyo beelaha kale la deegaanka iyo beesha Soomaaliland baa wixii uga mudankii astura baan ilaahay warjeenaynaa taysan boqoran ee aynu ugu wanqalayno ama ku taageereyno suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan taageerada hambalyada suldaanka beesha reer dood Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiyan wa Khalid Bakayle fogaanka xorta ee Star TV.